وعنو وناكسن دا وضيال ومركلة يموقال عصب وحاد كدا ونيسان ورباهين تا حديقا تيوب يوتيوب يبوغا ينو كلنا فيسبوغا هيرك حوغا مهدي قوليد خذر او اح سيناتر كتر سنبار لبانك الصوماليا ايا لو دورتي قدوميها قديقا كشاقينيا ارمها دورشادا قفي عد ارمها حزبية دا ورادا iyo waliba doorasho في cod in Soomaaliya ay ka dhacdo ku xigeenkiisa la sameeyay ku sii xigeenna waa la sameeyay oo xukaya loo sameeyay madaxweyne xasan sheekh maxamuud wuxuu u muuqdaa in uu san ka weecaneenin dhabaha rasmiga ah ee doorasho qof iyo cod ah uu ku aadi karo madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya uma joojinayo laba sano iyo bar inuu waday ay mucaaradka ku eedeeyeen laakiin wali way ku eedeenayaan talaabo kasta oo qaadayo in madaxweynuhu ay tahay mid ka hor imaanaysa sharciga maxaa laga filan karaa gudigan muqaalkan ku eegayna waan falanqeynayna soo dhow adigana hadii ay tahay markii ugu horeysay la soo booqatay subscribe dhe la sii wadaag muqaaladeena asxaabtaada kale qaybta commentiga xurbaad u tahay in fikirkaaga aad nagu la wadaagto adigoon qofna u gafin way gudi ayay sameeyeen gudoonka baarlamaanka gudigaasi oo ka baaraandegaya hannaanka loo sameynayo sharciga xisbiyada ama xisaabta ama urrada iyo doorasho qof iyo cod ah sidii dalka ay uga dhici lahayd waa 15 xilliban oo beelaha Soomaaliyeed ka soo jeeda 15 xilliban maanta waxay ku kulmeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay doorteen gudoomiye iyo gudoomiye ku xigeen iyo xoghaye gudoomiyaha waxaa loo doortay Mahdi Guuleed Qadar ra'iisul wasaare ku xigeenkii hore ee dalka haddana ah senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya sidaan jeclahay maxaa yeelay markii hore xildhibaan uu ahaa baarlamaanka golaha shacabka ka tirsan hadda waa senator Mahdi Guuleed waa nin aad loo yaqaano maxamed cabdullaahi farmaajo dadkii la soo shaqeeyey daacadda uu ahaana ka mid ah sidoo kale daawadayaal waxaa la sheegayaa in ay muuqato in ku xigeenkiisa laga dhigay iftiin xasan baasto oo ah nin jubbaland ka soo jeeda isaguna senator ah sidoo kale daawadayaal waxaa la warinayaa in xogayaha nin qowdhan lagu magacaabo oo isaguna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu markaasi qayb ka yahay xogayahana ay ka dhigteen sida muuqata marka daawadayaal gudigan kuma qanacsana dadka arrimaha siyaasadda ka shaqeeya gudigan waxay sheegeen siyaasiyiin badan oo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ugu horeeyo in wax la aqbali kara aysan ahayn baarlamaanka labadiisa aqal shaqo iyagu aysan lahayn inay qabtaan inay doorashooyinka ka hadli karaan oo marka doorashada la gaaro qaabka loo qabanayo ay fadhi wadajir ka yeelan karaan baarlamaanka ayuu sheegay in arrimo kale oo ku saabsan khudbad madaxweyne wax kale isugu imaan karaan baarlamaanka laakiin in 15 qofood ay keenaan ay dhahaan doorashii ka shaqeynayaan in arrintaasi dastuurka aysan waafaqsaneyn ayuu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame siyaasiyiin badan aamusan oo ka hadli doona gudigan 15 qofood ah ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu leeyahay doorasho qof iyo cod ah kasoo fakara qaabkee loo qaban karaa iyaguna way kasoo hadli doonaan inta sharciga taqaana markaad fiiriso qoraalay ku qorayaan baraha internetku waxay leeyihiin xaq uma laha madaxweynaha Soomaaliya in 15 xildhibaan oo labada aqal uu ka keenay oo beelo Soomaaliyeed ah la yiraahdo Soomaaliya oo dhan doorasho ka qabta iyadoo maamul goboleedyadii ay kala maqan yihiin oo la arkayo Jubbaland iyo Puntland ay maqan yihiin saddex maamul goboleed ay qaateen muddo kororsi sidoo kalena xaalad cakiran dalka uu wajahayo siyaasiyiin kale ayaa ku doodaya in madaxweyne xasan sheekh maxamuud orod badan uu ka muuqdo oo aan la joogin xilli laga wada hadlo doorasho xilli shaqo ay tahay madaxweynaha Soomaaliyeedna looga baahnaa inuu qaato go'aanka ah dalkan sidii loo badbaadin lahaa amni darrada sidii looga gudbin lahaa al-shabaab sidii loola dagaalami lahaa sidii dalkan duruufaha adag ee uu wajahayo looga saari lahaa isla markaana waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya waa in meel u caddahay meel ka madow ama meel u madow oo markaasi doorashada uu caddahay madaxweynaha Soomaaliya hawl kalena uusan doonayn inuu ka hadlo haddaba gudigan tallaabooyinka ugu horeeya ee ay qaadi doonaan lama yaqaano ma waxay u tegi doonaan maamul goboleedyada ma waxay la kulmi doonaan ururada bulshada rayidka ma madaxweynihii ku laaban doonaan ma ra'iisul wasaare u tegi doonaan macda laakiin ragga loo dhiibay hoggaanka waa rag miisaan culus oo dabcan si wanaagsan u shaqeyn kara
إن كستو مهدي جوليد نبض إنرال وياه هذا نوع لحرتي لنا عمل حبين حسي شق محمود مهدي جوليد وانين كوح دي مركز الجوكتبة لش قيستا أو عن إسكت دووريك بدنه سدو كلا إفتين باستو وحكم دهاي تاجر ياشا دولة الصومالية أحمد مذوب يوكس هرجيدا سدو كلانا قودن سجون حلبان قودن أو كم ذا حلبان هذا برلمان الصومالية وحالوه ترياضات كدولة آت كوجو إنه كشرو رج يدمر بو إسكت جيران جودجان جودجاننا وحو عدينا يا إن صوماليا ربيه دور شقة في عد أي عدي دولة تاجن وحكم ذا والصومالي سيد دور شقة في عد وقنا عيسى مدحويني أفجوي ما تيجي كرو سيدي معقول كتاي إن مدحويني أفجوي يسكده كاران أن تيجي كرين أو دوين لوح ريو دور شقة في عد أن قبنا يا ويره لكن مدحويني حد شغل محمود يسون الدولة كلولي ما دوح ويري هل من إن تاجنا إنه معقول معه وإن هري لو صعدا وإن دبر كلا غفر عدلكن وإن دستورك وحلا جب بدلا وإن دور شقة في عد اللقبتا تين لذا وإن ليسك إلا بع أيو كل جيني هم ذحين هاي الجمهورية ده. بدلاً دستور كلا توري أي دي دنتح وحلا جب بدلا وحي تري دستور كاسي الصومالي أو نن أي كم دي سنة. وديال بدن الصوماليات أي جروان جروتو يجروتري بفريج. ما أنت إن مذحين حاسش محمود إيريز الوزاري سأي قلن كوب بدلاً دستور كاسي ما أقبلين إليه. جبلان دور شقة في عدة ويديدين يضو ماش وكم قيعه يضو ماش وكم قيعه مذحينها بدلان سدو كلان ومقيعه مذحينها إس سي قاتم تاسي أو يضو عقبات كانتي شركة وجودا بين أحمد مذوبين والسكب بحي أي موجنيس أحمد مذوب دور شو قبصنا يعدد بن مذحينها حسش محمود نميل وكليه دور شقة في عدة داعسة سدح ما مل قبلات أيوة تام مذحينها الصومالية لما مامل قبلتنا بنان كي كتاجيني، وأنا وضدي محمد عبد الله فرماجو أوكله، أو جبلان يبدلن أيدي دنايرو حوذي، إسلامر كانا، قل مدو هيرشبل يكون فرق البيت أي دعاد وهايم يقبل كبنادر، مركا لما يقانو جدجان يحيصد وأبوري دانو، جدجان هري أي وجدجان ساملي ده سياسيات وحي رهدين، حقو حنقول لناه إن جلطة شذو حالة دلك. marka talaabo masiir ah la qaadayo dad Soomaaliyeed aanahay dalkan xilalan ka soo qabanay qaar kood weli xilal ay hayaan wax libaano waxay sheegeen inay xaq u leeyihiin madaxweyne Xasan Maxamuud Shaley sidoo farmaajo u lahaa saamilada siyaasadeed wax weydii in iyaguna ay wax weydiyaan madaxweynaha jamhuuriyadda waxna u weydiyo laakiin madaxweyne Xasan Maxamuud irdah inuu ka xirtay ayaa muuqata dhamaan mucaaradka uuna sheegay in dalkan meel naqli uu u wado naqaasna uu noqon doono meel Soomaaliya barwaaqo u noqon doonta دور شقة في عد أنا اللي آدي دونه حزبياً أنا لبحبه يوقل هذه مدحينا إن للصميو دور شوي يديارين توضع يا تاس وبلعبتي تاوضيال جدًا هو كان يشان تلاقيك وجوهريان وحي قادي دونه ملمحنا سو آدم كواسي أو تصالح ونقن دونه هلك شقة توضع يكون بيشوفن دونه ويكون سكرنا مقالدين الدمبات كجبو كن دونه ما تستندين